maxaa sabab u ah in uu kor u kaco qiimaha lagu iibiyo liinta iyo toonta suuqyada khudaarta ee magaalada Muqdisho? Warbixintan waxaa eegaya Ayuub Aadan Daahir. Sare u kaca weyn oo dhinaca khudaarta ah, gaar ahaan liinta iyo toonta, ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa suuqyada. Sare kaca ku yimid qiimaha khudaarta ayaa ganacsatada waxa ay ku micneeyeen cudurka safmarka ee coronavirus, kaasoo dalka ku soo labakacleeyey. Halkan waa mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho, kaasoo lagu iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan. Liinta iyo toonta ayaa awal waxa ay ahayd waxyaabaha cuntada lagu darsado, balse haatan waa ay ka duwan tahay oo waxaa loo isticmaalayaa daawo ahaan. Kadib markii dhaqaatiirta Soomaaliyeed ay sheegeen in toonta iyo liinta ay tahay daawooyin, kaasoo lagula dagaalamayo cudurka COVID-19. Kiilada toonta ayaa suuqyada khudaarta xilligan waxa ay ka maraysaa qiimo gaaraya ilaa iyo $3, iyadoo markii hore la gadi jiray $1 ilaa iyo $1 iyo bar. Dhanka kale, kiilada liinta ayaa suuqyada magaalada Muqdisho waxaa lagu kala iibsanayaa 15,000 oo shilling Soomaali ah, halka markii hore ay u dhaxaysay 5,000 ilaa iyo 8,000. Waaye garoon feerisada waxa ishad oo loo sadad kiciyay in loo miirta liinta oo ishad lacabo oo la shiito oo qaleel lagu cuno oo lasu qaaciyo sida uunsa camal lasugu qaaciyaasi iyo tuunta iyo waxa lasu daraa dheeyaraha iyo waxa dhan lasu daraa waa lagu qaacsanaa. Saaida isticmaalkiisa u badan yahay. Waxa garoon feerista loo isticmaalaa la yiri asoo macal qolftiisa waa la shiidaa. qolftiisa asoo waa lasu shiidaa. Busbaasta ansalaatada waxa saa loo cuni jiray. Laakiin hadda waxa lagu cunaa iyadoo jildeeda la cunaa. Sheex waa lagu darsanaa, waxa dhanaa lagu samaysanaa. Dumin maahane tiilada 15 iibinaa. Awalna 8,000, 6,000, 5,000 oo ahaa jiray. Waa way qaaliyoobeen sababtoo ah waxaa la sheegay in koronaha daawo u yihiin siiba tuunta. Sababtoo ah waxaa loo isticmaalaa marka koronaha kusoo bilaabanayo suugunta ma xirinto. Waa loo isticmaalaa marka uu qaaliyo. Waxaa laga yaabaa kishkin oo ahaa $8 hadda, laakiin wuxuu noqday 15,000 iyo 4,000. Macan maya, laakiin liinta sideeda dadka se u isticmaalaan mise u aragna waa sida inay jeerjaraan way miirayaan wayna mirihii waxay ku cunayaan qolofta, laakiin tuunta keligeeda iska shiidanayaan. Liinta waxyaabo badanaa loo isticmaalaa, maqaayadaha waa laga isticmaalaa, laakiin hadda cudurkii labaad markuu soo laabtay coronavirus oo kale dadka inta badan oo isticmaalaan. Wallaahi farqi weyn u dhexeeya, waayo kiiladii 5,000 ku iibsan jirnay, laakiin hadda $1 ilaa 15 aa lagadaa kiiladiisa. Niyahow, tuunta xilligii hore raqiisay ahaa jirtay, sababtuna waxay ahayd dadka badarka keliya ku isticmaali jireen. Hadda isbeddel COVID-19 amba coronavirus dartiis, sababahaas awgeed waxaan dareemaynaa inay qiimaha tuunta ama liinta ay sare u kacday, oona dadkii aad dareemayso inay inta ay shiitaan ay caadi u cabayaan, iyadoona u dhexaysa micnaha ii sheeg karoonahan iyo kii hore aan dareemayna inuu farq u dhexeeyo. Marka sababahaas darteed waxaan dareemaynaa inay kor u kacday liinta iyo tuunta. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhibaato xooggan iminka wajahaya dadka danta yar ee aanan awoodin in ay gataan khudaarta xilligan qiimaheedu uu aad u sara kacay. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.